كونكان آدميغا جوغا قفكستا كربادي سيو كسكيسو هلا ياهو دادكو واا كلمان هدي آد كلو لاتو هلا بودن كشه كالنتا دكا قادو دادكو واا كلمان وحي كلوان اكسن قاربا كوهانا يه هكا سومن دقشته دادكو واا كلمان انتا سوا كفتن واني مركن نكسو دوادا حبنتي كلمان إيه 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 أرادي يا له ور إسي مر قبل بمتى سوقي ما نسي أنا ور أنا بور ور ما أنت سال إسي هذه اللي هي ور أرادي يا له ور أباك إلنا يجي لك عشده إذا كده حني ور يرك لي إسك الله هني ور أباها متقنيني إيه ور هذا ور ما إنسانه أيه لما ذي مدح وينك حجين أقل مدوي بدلان قبل كم مدوي واحد يجي إذا ما يتبر وسوا حرين أيه إذا ما متقنين وإذا ما الله ما ملك سوكل شيء ذا أيه ولا يجي ولا شقينا يان أما قال كعيا ولا سوقي يان بالي يجي ولا يجي أنا ما مقال رك قال كعيا أما ولا سوقي نيا ور يا ولدي ور ما يصير مدوي قرط أنا كي قوريس بعند كعيا يا شكل ليه أو سو يا مدوي ما حكى لقب صدي أو سوا هو مدلل عشاء وصص علبة وحنسوق قبل كم مدوك قاريك جين لها مقالة قال كعيا يا دلال كي كسو ورجي برتا كفريس برتا مركبة واحد لبت لقى قطوري مدي الدورة وحنا لور راعي تعالنا كلاها انت كلانا وقيم مديها دلك كلا انو كهر قاريا مديها اللي اسكو قيبين ايو اما قعيس اللي يراد الدقون لقى قاد ايو يمر لابتا كسو قشو كتا شرين بل سعين على كل بدقي ايو كدو عيسا ويسو مقعيا ذا قواريدا دافا يمرك او riyaba waxa uu la siiyaabaa magacyada ku qoran iska ma hugma haygu dabalumin laangaab ciirsade hadhuq leeyo hugma kugu dilay iyo kuwa kala farbadan oo akhri waaye markii ay dhaafeen intuu kicinayay gaari dhaawac daabulo ay ku qoran tahay oo ay soo dhaafeen ayaa darawalkii u sheegay inuu yahay kuwa dhaawaca soo guran laba jifo ila shalay laba qof kaliya iska dishay dabadeedna saddex kale iska dhaawacday ayaan u socdaan soo qaadi rabaa ayuu u raaciyay awso markii lagu caajisay gaariga uu saaray wuxuu weydiiyey darawalkii balin waxa uu dhageysay gaariga looga daaro markaas ayaa lagu yiri macalis ciisaad rabtaa mise salaan carabi sayidkii ismaaciil mire timaad mise heesi rasmiga ah ayaan ku daaraa intaba waanu haynaa awes xataa inuu dhageysay iska daayay idaacadaha marka ay gabayadu soo galaan oo iska damiyaan heesi loo daaro ka cusaday markaas waxa loo daaray ee saanti masiya god madax shabeel lefta maalageedi ba galay ragga gaariga saara dhamaantood heesi way wada qaadayaan madaxana waa wada ruuxayaan isaga ma waxaysa ugu dareed markii la soo gaaray lagana waadan maaye masar loo afaysiyey maglaa lagu dilaya midiyuhu la sara kacay maantay oo halisay maantay oo halisay rakaabkii oo dhan waxay isku taagtaagayaan midiyuhu mid wajiga nabarro badankaga yaalan oo aad uga qabsanay in toorayd uga soo baxsato asagoo iska eegaya aweeso markii ay dhamaatay ayaa darawalkii si kaftan u yiri xabashidu alla nasiib badan maxaan soo gaari waay maan soo gaarin maahane maxaan dhiiggooda qurqurin lahaa aan mid kale kugu ridu yar hees kale aweeso wuxuu aad u cabsanoy ar ilaahay ka cabsiya hees kale aan ahdina idaacadda la iishid warka aan dhagaysay idaacaddii oo wuxuu ku soo aada xayisiin ay ku jirto haddii lagaa ran jiray hub lagaaga roonaa rag kale ay ku leen jireen mid lagu rafaadaa rugtaada la keenay dhaqso oo u raadso shirkadda rag iska dhicay waxa ay ku keentay hubkii ugu ridada dheeraa ee laga keenay ruushka iyadoo lagaaga iibinayo qiimo kurraali geliya haddaba hore u gaar inta aan lagugu soo ridin aweeso waxay ka gaadhay ilaahay hal mar lee meeshaan ma ku mootiyo adoo nabad qaba ma dadkaasa marka ciidan wada dhisanayo amni suga war naga tagana waana naga adeer maaha mudug maanta meesha gacanta la isula tagay ee waa Soomaaliland war guddoomiyihii baarlamaanka aan dooranay maanta asagana hata waa la garaacay feerig baa laga badiyay wariyaha meesha in gacanta la isula tagay laga cabsi qabo waa doorashada Kenya laga dabortay waana bilaabatay Kenya warka ma haysay waa Obama madaxweyne Mareykanka ninka u digay Kenya oo yiri haddii gacanta isula tagtiin amigina la arki maayo doorasho xalal ah dhacdo garabeeshan banu weelinay ninka waa ninka yana war wal mooshiidin buglaan ay fortiyo ha goran oo beesan han goran ganacsadii diidi habsiga ka aruuriyan habsiga war waa galmaranayo war ma haysay meesha dadka lagu dhaxay oo lacagta faalsada laga buuxiyay wariyada war ma haysiin caruur ka soo qaxday al shabaab oo boqolaala ayaa waxay soo gaartay cadale in qoryo loo dhiibayna ka cabsodeen yaa oo adi kale kamid maad aad caruurta soo qaxday waxa lagu dhawgeeyay wariya naga tagay mudug baa idin sheegna balaayay allah idinku ridi waaye maanta oo dhan wax daran baa sheegaysaan ummada meelna maad ku jirto u sheegniyo mudug iyo meel jahan oo meelaysanay labiyinka daba oratay in kaarta maxaad nooga dab wadin qofka haladin dhabe mar dambana meesha isugu imaana wariyada waa dab darteed war waxaan dagaal ahaan lagu daaweeyaa